ur ka taya same waa ur ay ku midoobeen hablo muxsiniin oo jecel inay taakuleeyaan walaalaha taagta daran ee u baahan in la caawiyo oo ku nool magaalada Buurmey xarunta gobolka Awdal, iyagoona wax ka soo qaada dadka maalka haysta kana shaqeeya isku xirka dadka wax haysta iyo dadka aan waxba haysan. Waxay maanta deeq raashin oo kala duwan soo gaarsiiyeen laba qoys oo tabaaleysan oo ku nool xaafadaha qaryada ee bariga magaalada Buurmey, iyagoona deeqdani ka soo qaaday walaalo muxsiniina. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Tayasame Hinda Samriyo Muuse iyo guddoomiye ku-xigeenka Ayaan Muumin Faarax, iyaguna ka warbixiyay ururka iyo waxyaabaha bulshada u qabto. Raxiim, magacaygu waa Hinda Samriyo Muuse, waxaanan ahay guddoomiyaha ururka dhalinyarada haweenka Tayasame. Anagu waxaan u taaganahay, haddaanu nahay ururka dhalinyarada Tayasame, in aanu maxay ahayn u dhaxayno bulshada wax haysata iyo bulshada baahido hayso, waayo saan intaan ka soo qaadno bulshooyinka wax haysta ayaanu siinaa bulshooyinkeega. Markaanu dhex marno dadka baahiyaysan ayaanu siinaa. Deeqdan aanu gudbinaynana waa raashin, waa sonkor, daqiiq iyo dariis, sidoo kale waxaan iyo saliid, sidoo kale waxaan guddoonsiinayaa labadan hooyo. Markii noogu horreysayna maaha, mar walbana waan guddoonsiinaa insha allah haddii la haydaado. Waxaanan nahay urur jecel una taagan bulshada dhexdeeda inay caawiyaan dadka tabaaleysan iyo dadka maxay ahayd danyarta aba. Waxaanan u taaganahay iskuna afkaranay mar walba dadka maxay ahayd wax haysta inaanu ka qaadno, siinana dadka maxay ahayd bulshada dhexdeeda tabaaleysan inaanu siino. Ugu horreyn magacaygu waa Ayaan Muumin Faarax, waxaan ahay xubin ka tirsan ururkan. Waxaan maanta halkan iskugu nimidnay inaan waxoogaa deeqdan Allah barakeynu guddoonsiino labadeenan waalid ee hareeraha kala jooga. Anagu waxaanu nahay horta asliyan urur baanu nahay. Ururkeygu magaciisuna waa Tayasame, wuxuuna ka aasaasan yahay xaafadaha qaryada. Saad arkaysaanba hadda waxaan hor joognaa xafiiskiisii, waana rugta aanu maxaan ku dhahdana ku shirno kuna ballansan nahay. Sidoo kale waxaanu maanta ugu talagalnay inaanu deeqdin guddoonsiino hooyooyinkeyo. Waxaananu nahay urur ka shaqeeya maxaan ku dhahay isku xidhka bulshada. Waxaan isku xidhnaa dadka wax haysta iyo dadka maxaan ku dhahdana baahan, annagoo ka soo qaadayna dadka wax haysta siinaynana maxaan ku dhahdana dadka baahan. Intaa kadib dhankooga iyaguna makarafoonka waxa ka daba qaatay, isla markaasina deeqdani ka mahadnaqay waalidadii ay soo gaarsiiyeen ururka Tayasame, iyagoona Ilaahay uga baryay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Anigoo Cabdibila Faaraxa waxaan ka gudoomay hablahan deeqdan ayna siiyeen, Ilaahayna iyaga wax khayr qaba ha siiyo. Waanugu mahadnaqaynaa, waanan ugu mahadcelinaa. Hooyo, waan idinka gudoonay deeqda aadna siiseen, waan idinka gudoonay. Allahna ha idinku garab galo. Waan idinku maxaa haydayaan, waan idinka gudoonay ya, waan idinka gudoonay. Allah ha idinku garab galo, Allah ha idinku caawiyo. Idinka maxaa hayday iskale, ajarka idinka iskale. Waan idinku mahadnaqaynaa, Allah ha idin jisaayeed, Allah ha idin siiyo. Suxufi Cishqi, magaalada Buurmey ee xarunta gobolka Awdal.